aynu gaynaa hadda reer kale aamada baynu nahay reer la xisaynu nahay reer dadka baryaynu nahay magaca inaga dilina kuwaana ka xishoonine hadday joogsan waayaan magta waynu bixinay labada lugood ka jabiya waynu iska bixin doonaa magte ya ninka weyn ee odayga ah ee doonaya inuu codkeenni shilin dhaafsado wuu ina gumaynaya hargeysa oromaynu ka noqonaynaa warmaaq ma yeeli karo ma geyno yacni ninka baahidu halkaa u geynaysaa da innagaba maaha ilaahay inuu calaamad ka muujiyo ugu duceeya inuu ilaahayna dhaafiyo kuwa noocaasa u duceeya anagu waxaynu nahay xisbiga nabadda astaanteennu waa nabad kulmiya oo dhani waa isku xisbi taageero xisbi kale lama hadli kartaan kuwa xisbiyada kale lama hadli kartaan kuwa kulmiya dhexdiisu waa walaalihiin kuwa xisbiyada kale waa walaalihiin waxaynu ku kala baxaynaa uun waa codka waa maalinta iyo codka waxaynu ku kala baxaynaa walaalaynu nahay waynu isa soo wada dhaweynaynaa innaga mas-uuliyad ka ahayna saaran